قدومية محكمة سري سومال لانقرية قناة الحاجي علي أحمد أياك هاللي مالين تحقو ليسان كوكو بيغان طبان كبشة لبية تمناد ديسمبر وصند كستلق حسو عالم كار إيساقو تلمامي عدة دفاعي كتا حقوق دا بلادن كانو حوري خيه كوادان دولينا المتشاوحوي حقوق هرتيا الدفاع إن حقوق ليسان كالي الدفاع يالا غفل يا مركو هرو حقوق دفاع نمبر ون وحاقه استيت قرن كا هيدها قرن كا أي حقوق ذا وإحنا الدفاع وإحنا بحياء وإحنا إلى عليه وصدق تعال نوع وحويان إنه الدفاع عم بينه هذا شر أجنائه وحويان إن حقوق الله بحياء كهر رئيسه وقرن كله جهلا شقابور هذه كلوف يعنو بيف يعن بيئة ميلو قف كدجو نبت جليو وحلا وحاس يكو كلا له المالا قرن كله بحياء فقال إن دارت الدفاع على قارين يا حقوق ذا بحياء هي ده قرن كي كله دمبا بحياء day tay xeer garsoorka iyo xeer dejinta iyo fulinta markay difaaca noqotana cida koowaad ee laga filaya waa hay'adaha dastuuriga ee qaranka weyn oo markay imika xaqaaga lagu xad gudbo ee tusaale ahaan gurigaaga la xado ee hantidaadii la qaatay waa xaqaadeeda lagu gudbay iyo ku difaacaya amniga laga soo bilaabo booliska oo baaraya oo qabanaya ilaa uu soo gaaray maxkamadda waadii qofka wax ku cadaato hadduu toola laga yaabo inay xukuma dhinaciisa wuxuu soo hadal qaaday gudoomiyuhu urada kala duwan ee wada shaqeynta leeyihiin iyo sidee kor ugu qaadeen dhinaca cadaaladda isagoo mar kale ka hadlay wuxuu yiri waxa jira hay'adan la yiraahdo gudiga xuquuqalisaanka qaranka kale commission iyo urayaguna xuquuqalankaasi shaqeeyo wada shaqeyn joogtaa baan leenahay way noo yimaadaan wixii cabashaabay noo soo gudbiyaan albaabada noo furnay way booqdaan way fariistaan dacwadaha way la socdaan gaar ahaan waliba gudiga xuquuqalisaanka qaranka oo aad wada shaqeyno shaqo fiican bay qabteen isbeddel badan ba waxyaalahan wax ka bedelay kale waxa kamida waxaanu albaabada u furnay dacwo maxkamadaha oo dhan wadanka oo dhan wixii sharci diidaya mooyaane in ururada xuquuqalisaanka iyo kuwa ururada bulshadu ay dacwadaha dhageystaan oo maxkamadaha ay fadhiistaan ay ka warkeenaan ay noo soo celiyaan wixii taliya tusaale oo aanay noqonin meel furan inay noqoto marka ururada bulshada iyo xuquuqal insaanku maalin walba dacwada way dhageystaan waa aragteen iyadoo la buuxinayo qaacadii maxkamadda hadday kuwii siyaasiga tahay ayaana soo maray hadday kuwii saxaafiga tahay hadday kuwo kale oo xorriyatul qowlka tahay hadday kuwo kale oo caana tahay waxaa kaloonu siinay tixgelin dheeraada iyo il dheeraada dadka la yidhaah dadka nugul waxaa jira bulshadu iskuuda mid baaha dad nugul baa jira qof gaboobay hooyooyinka caruurta qof xanuunsanaya kaytaalka daran leh ka faqiir ka tusaale ahaan aan dacwadaha cashuurta iska bixin karin waxa weeyaan kays miskiin wax la yiraahdo aanu sameynay kuwa nugul oo dhan tixgelin dheeraad u sameeyay looyre bilaasha loo qabtaa hadii ay magaran saan cashuurta ka nidaam baa la mariyaa cashuurta waa laga dhaafaa hadii de loo baahan yahay taxka waxa la yiraahdo court fee ga fee-gana maxkamaddu qaadaan dadka nugul ee sharcigu ogol yahayna waxaanu siinay tixgelin dheeraad oo iyada laftoodu waxay ka mid tahay qayb ka mid ah xuquuqal insaanka ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda sare ee gariya qanaadan xaaji cali axmed wuxuu shaaciyey inay la dagaalami doonaan musuqmaasuqa isagoo tibaaxay dad loo xidhxidhay musuqmaasuq iyo siday markasta maxkamaddu uga soo horjeedaan musuqmaasuqa isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi iyadana haddaanu garsoorka nahay zero tolerance baanu u nahay musuqmaasuqa waa ogtiino dad badan baa musuqmaasuqa lagu xidhay waanu kala caydhinay waxa la wixii corruptionka ahaa qof ku dhaqaaqi kara si muuqata wax musuqmaasuqa ama dacwadha ku doonayo ama gardaraha ku doonayo ama wuxuu doonaa ku doonayo kama jiraan dagaal baanaanu la gelayna dad badan baa wuxuu xidhan dad howlwadeenno shaqaynaya baa xitaa wuxuu xidhan marka corruptionku waxa weeye wuxuu dhaafeeyaa bulshada wuxuu dilaa horumarka wuxuu dhaawacaa qalbiga iyo ma garanaysaa bulshada qalbigeediya bartamaheedu ayuu baabiya marka in lala dagaalamo weeyaan waxaanan ugu baaqayaa qof kasta oo muwaadin oo reer Soomaaliland iyo qof kasta oo muwaadin caalami ah ama adduunyada ka jira musuqmaasuqu xoolaha haddaad leedahay xalaala xoolahaan xalaal ahayn ha iskaga baabiinin haddaad shaqaysanaysana wax xalaala tabco Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa